haddaba tartankii xiisaha badnaa inaad la socoteen ee tartanka adeega bulshada waxa ugu dambeyn ku guuleysatay kooxdii ama tartamayaashii ka socday jaamacadda Hargeysa. Kooxdaasi oo intii barnaamijku socday magacooda ahaa ay la baxeen Bulsha Cup. Wareegii koowaad waxa uu tartan dhex maray islamarkaasina ay ka guuleysteen tartamayaashii ka socday jaamacadda Golis oo ay ku tartameen adeeg bulsho oo ahaa in adeeg loo qabto 10 qoys oo baahan. Hormaray ee soo dadaali doona caawiye group waa la idinka yara hormaray. Wareeggii labaadna waxa uu tartan adagi dhex maray tartamayaashii ka socday jaamacadda Bedir oo ay ku tartameen adeeg bulsho oo daarhanaa dhinaca nadaafadda iyo in meelo ka mid a meelaha ay bulshadu isugu yimaadaan laga nadiifiyo qashinka. Caawa tartankan qolada hadhay ee ka hadhay tartanka waa Bulsha Cup oo ka socotay Bedir. Wareeggii saddexaad ee finalkana waxa ay ka badiyeen isla markaasina ay la tartameen tartamayaashii ka kala socday jaamacadaha Bedir iyo Addis iyo New Generation. Tartamayaasha Bulsha Cup ee ka socday jaamacadda Hargeysa waxay ahaayeen kuwo howlihii loo diray iyo adeegyadii bulshada ay fuliyeen u qabtay qaabka ugu habboon sida ay qireen ama ay sheegeen guddiga garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshadu. Waxaan xaggan ka iclaaminaynaa kooxda ka guuleysatay tartanka adeega bulshada ardayda jaamacadaha ee 2020 in ay tahay kooxda Bulsha Cup ee ka socota jaamacadda Hargeysa. Anagoo ah tiim Bulsha Cup kana socda jaamacadda Hargeysa kulliyadda adeega bulshada, waxaan ku faraxsanahay caawinaanu guuleysanay iyadoo daal fara badan iyo shaqo fara badan jirtay. Haddana waxaanu caawa ku ilaaweynaa inaan labadii jeerba guuleysanay oo maxaa la yidhahdaa in bulshadii loo shaqeeyaana waa guul, tartankii lagu guuleystaana waa guul.